وبرنامج كاره أنه كورة السنة إنه إنجنير عبد القادر عبد الله علي ومركزي أنه كققادني مجال ده تشيكشيكا إنجنير كوحياة بدن أيه إنه مركزي ويدين دنا ورئيس يجونا وحنا قندونا مد إن ملا بدن تابته مركزه وحنا ليه إنجنير عبد القادر عبد الله علي كسر دوا تلفزيون كعالمي جا هون كوبل تي في والمصدر علي وهي هاي هديا إنه مركز قالوا حشلالها بل وحي رهوت التاريخ نلولات كاجي إيو وأحبر الشدة هذه يوم أتكو قالت إنه دوري ياشين أينو ويفنه. أنا أظن هذا عالي. أنا هو مي كان كل شيء. وإلى عشان يتوانا كو قاري جيل الرعي. كذبان مقالين كقالي. وحان هذا جع على مع يران تهيدي وأحبر الشدة. فرصة أحبر الشدة بدني ما أولين ماشي عن كل شيء قرآن كا baan nolol dhigay anaga yar baan quraanka dhigtay kadib waxaan tagay xagga iyo koonfurta Soomaaliya dhulkan hadda jubada loo yaqaano xer baan noqday xer baan galay marka waxaan maray meelaha waxbarashada loo maro oo dhan sida dugsiga quraanka xernimada madaraso iskuul kolleej jaamacad ألا سنة مر مرة. وحنا لا دتكو يعني سيف دلني يرضى مع حرور تمر كل يري هاي. هم يبو علمه لي هما يعني روح دلني يرد ولي. وكل كو وين أنا بحر نقطة، سكري نقطة، دختر نقطة، مدحوينا نقطة، نو بحب هم يبله. أنا هم يجي وحوا هاون هل إن دان هذا حبرتو. إن الله سو نقطة قانتي وأن دتكو حبر سيف حرور تربيها. أيان ولي جاي مسكح ذكوا هاي إن أنا أقول إنت الله صان نقضه أو حبر وحي إلى مرتي ودوينا هذه هذا قل قلوا صانوا لبدا عالم هذا بلار من يعني كسوة وريجي وحيا بقى هذا بدل ما دام عين عم برتو وقت هذا دير ويجا قادت ما دام أنا ديران تيجي فرصة أنا نيلين وحنا دام عدد كي مجال كل شيء إن أنا لقاعد وأنا قوني وين أو يعني غير جري إنت المجال دي من إن أنا لقى هذا كي مقالة كل شيء فرصة في عنست تها صاب مركا واحد إلى مرتب ودو هنا لقى الله عنه لبدن وحنون بدن بإلى مرتب مركا إن واحد قش شيء أو تكتي مركي دم بيحبر الشيء هذا تكو قادة السيدان إما قلي إن دلك كيني أيات قش شيء يوغاندا لفت جيد واحد قط بلدين عا وحبر الشيء هذا كهش إن كان يقول كان تجي أيان وحن قلي وحن أرتا أودا في يوغاندا نسي مري أو أن تجي أنا مسؤول لابتي كان يعني مت waxaan galay dugsi kolleja oo carruurta lagu xanaaneeyo dad hindi ay leeyihiin dad muslimiin ah hindi ay leeyihiin waxaan ka baranay marka diinta iyo luqada carabiga iyo taariikhda islaamka iyo intaasan muddo ku jiray kadib baan haddana sii waday oo waxaan tagay uganda aan ku noqday uganda waxaan ka baxay haddana macad la yiraahdo macad bilaal al islaami oo ku yaala magaalada caasimadda ee uganda kampala ku taalla هذا كبع كوني سديت بقول كوني سقال بقول إيو سديت ودواتنك إيه وهي هاي إن إنت عبد القادر المركز وحبر الشدة دي أظهر كا كل ما يستي واحد قاعد يودن كان إنجليزك إن أقانت هذا إنجليزك كهش إن إنجليزك وحياة بدل ما نسكت أنا برتو حكم هذا علم الحسابات كو كلام مع واحد اللي هذا أكونتانس قال له قول غلط أو المدرك شقي إن أفافكا أو يجينا لور لغة عن برتاي أنت عن كيني جوي أنت عن حاجة جوي وعن سبري جري إلى ده في زمالك وان كل شيء لكن إلى تطبق عليه يعني سويت هنا وحكي برتو وحياة فر بدن مركا كل كده بيه وحن كده بيه حاجة إنجنيرية ده يعني كده بيه ورنتي كل كي كان أنت عن كده تجيب بان سكول كسرة نظامي كا أما علمي كا يعني شهادة سرقة قاتي كده بان حاجة كل كان تجي يعني ده أنا كولج بان قالي شهادة لي إلى أي ليفل بحاجة كسمي كده بجامعة دقيقة هوري دقيقة لواد يكو أي أساس سمي كل كده بيو حنو بده شيء حاجة ساينس كأو علم عن لي هذا فيزيكس كا أيان برت كل كده مانا إنجنيرية كنت أصنع كده إنجنيرية دي بان دور نوع إنجنيرية أيان سمي كل كده روح سمي ميكانيكال إنجنيرين ميكانيكال إنجنيرين إنجنيرية دو حيو قايب سنتها إلى تدوات النوع نوع أو سرية أما أو حوج بدن وميكانيكال إنجنيرين وغالب كان مثلا عصر ووين الغوصة ما هي سيدا
ورشدها يوي حكا صوبها ورشدها مكان الجنيرال الباسمية يوي حكا صوبها جواردة مراكب تديارة ذا هليكوبتر ذا قالب كمل التريقة يحطها كورنتا دالين كورنتا دالين ده وقلنا عاصن هذا ودقري هو رسمي وها هلك حسيد مدان انت انا دافن ان ان ثيسس كمركا ارض الجامعة مركا بحيو قرال بوسمية ريبوت وحنا كده بيها oon ogaa dadku dhibaatada ay qabaan siiba gobolkan aan joognaa ama dhulka Soomaalida meel ay tahay oo tiiskayga baa biyaha ku saabsanaa siiba cirka biyaha roobka sida looga faa'iido kale waxaan hadana ku xajisiyay korontada ama electrical engineering oo isagana aan wax ka bartay waxa ugu dambeeyay noocan la yiraahdo shidaalka casriga ah oo afka qalaad lagu yiraahdo renewable energy sida qoraxda ama solarka qoraxda shidaalka laga dhaliyo dabaysha biyaha dhirta iyo xataa naqaska ama waxa ka yimaada biniaadamiga suuliga markuu tago ka yimaada biniaadamiga iyo xoolahaba oo shidaal laga keeno gaas cuntada lagu kariyo ama korontada laga dhaliyo wax la yidhaahdo biogaaska loo yaqaano afka qalaad waxaa jiro kale wax isagana afka qalaad la yidhaahdo geothermal oo dhulka hoose ee kulul oo isagana shidaal koronto laga soo saaro way injineer Cabdiqaadir markaan xagga waxbarashada ka tagno aynu xaggan u soo noqono waddanka waad ku soo laabatay hamigaagii ahaa inaad had iyo jeer dhinaca waxbarashada ka taageertana waad samaysay bal waxaan sidaan maqlay iskuul baad ka bilowday ama dugsi weliba hooy ah ayaad ka bilowday deegaanka Soomaalida gaar ahaan degmada Sheegoosh iskuulka iyo bal hawlaha aad u gashay iyo weliba buugti faraha badnayd ee aad markii dambe deegaanka Soomaalida aad keentay oo ahay dugsiyada sare aad gaarsiisay waxaan jeclaan lahaa bal kuwa inaad xiga taabato Cali waad mahadsan tahay su-aashaas su-aalahan aad ugu jeclaa in la weydiiyo maxaa waxbarashadan uun aad culayska u saartay waxay ahayd anigoo yarba waxaan ogaaday un ahamiyadda ay leedahay ruux biniaadamka inuu waxbarto oo ruux markuu waxbarto biniaadamka laba ruuxba u dhigma ruuxa aan waxba baranin labadiiba u dhigma ama ka badanba dhowr goor lagu soo laalaabay tusaale ahaan baanu aragnay hadda mithaal maan aragnay nin baan arkay waxbuu bartay tuulo yar buu ka dhashay dad buu ka dhashay reebaadiya waxbuu soo bartay tuuladiiba wuxuu keenay clinic iskuul caafimaad hawlow cunto raashin waxbarasho caruurtii qaar uu fidiyey intii oo dhan halkii ninkaabaa intii kale ummaddii dhan ee bulshadii ula noolaa oo dhan ninkaas baa isku dhaama dhammaanteed intii kale kolka anigu hamigaygu sidaan sheegay wuxuu ahaa un waxaan xusuusanayay anigu dhibka soo gaaray waxbarashada saan u jeclaaya sidaan fursad u helin kolka caruurtii reer guuraaga inaan fursad u fidiyo meeshii aan waagii hore iyaga oo kale aan ahaa meeshii aan taagnaa un iyagii weli soo taagan ayaan dabcan waxbarashada inaan gaadhsiiyo runtii mashruuc uu ka ballaarnaa sidan waxaase noo suurowday intii kolkii u dambeysay hal college dowladda ay dhistay oo meeshan la yidhahdo Sheikosh laakiin ay dowladdu tabar weyday oo 14 sano iska dhisnaa oo burburay inaan hay-ad yar oo aan xagga aanu dibadda ka keenay inay isxil qaanto ay furto oo aan isugu keeno caruur reer baadiyo 10 jirro reer guuraa ah in aanu halkaa ku qaadno meelo badan baan waddankao dhan baan la xidhiiray waxaan ku yidhi caruurha la ii keeno meel walba gobol kasta intaa dadka la xidhiiray baan ku yidhi caruurtiina ii keeno reer baadiyaha adugu kolkii dambe waa dacayad baa lagu fidiyo oo caruurta uu gaalaynayaa iyo wax lamid a yurub uu ka yimid ninku dhib aad u weyn baa maaragtay iga qabsaday waxaa ka mid ah dhibaatooyinka iga qabsaday dhulka oo dagaal ka socday oo dadku aynan jeclayn inay tagaan oo shaqaalihii aan waayey macalimiintii aan ku dhibtooday saan ku heli lahaa calaa kulli xaal kolkii u dambeysay way noo hagaagtay macal kolkii dambe ilaa waxaan ku guulaystay caruurta reeraha inaan ku qanciyo xataa gabdhaha inay noo keenaan gabdhihii oo la bilaabay ilaa 20 gabdhood ay noo joogaan ayaan aniguna nasiib darro iskuulkii sii kadi wadi kari waayey way markii hawshii iskuulka iyo wixii ay ku dhammaadeen waxaad u baxday dibadda injineer waxaad soo rartay container dhan oo maaragtay bogaag ama aqoona hawsha iyada maxaa kaa qabsay dhibna xitaa waa kaa soo gaadhay anigu waxbarashadayda waxay u badnaa sideedaba waxaan isbarayba u badnaa oo sideedaba asal ahaanba jaamacadda wax laga barta wuu yaryahay jaamacadda in yaroo nidaama ayaa laga bartaa qolka ruuxu wuxuu isagu isbaran buu yaqaanaa sideedaba aniguna buug baa macalin ahaa asalba meel inkastoon dhulalkii fursadaha waxbarashada aan tegay oo qaaradaha yurub north america meelo badan aan maray caalamka bariga indhayar carabiya meelo badan aan maray haddana waxaan
ku tiirsanaa waxbarashada ku tiirsanaa buug buu ahaa yani buug markaan idhaahdo af ingiriiska ma buug lagu yidhaahdo kitaab carabiga ama af soomaali waa kitaab waa isku mid hadday noqon lahayd diinta hadday noqon lahayd taariikhaha hadday noqon lahayd luqooyinka hadday noqon lahayd sayniskii hadday noqon lahayd diinta wixii aan baranayo oo dhan kitaab baan iska barayay boqolkiiba sagaashan ama in ka badan oo intaan dad toos macalin uga bartay way yareed wanka akhriskaan badinay sidaa daraaddeed baan anigu waxaan caashiqsanaa oon ahamiyaddeeda aan aad iyo aad ugu dheganaa oo aan ka dheeregsanaa oo iga buuxday buug in la helo ama kitaab wax laga akhriyo sidaa daraaddeed waxaan imid iskuul ka furan dhagaxbuur oo caruur 600 oo soomaali ay dhiganaysay macalimiin soomaalina kumay jirin nasiib darro oo inaga ninkii waxbartay soomaali inuu macalin noqdo ma jeclo qolee xabashi un baa macalin u ahaa hase ahaatee iyagiina waxay ii sheegeen inaan waxba taageer haysanin oo inaan buugaag haysanin waxaan ku yidhi si dhib yarun baan ugu yidhi kolkaan dibadda ku noqdo buugaag baan idin keenay iglan baan tegay iglan baan buugaag ka waayay oo iglan waxaa caalamka dhan bay gumaysan jireen buugaagti waa laga urursadaa north america waxaan tegay minnesota gobolka la yidhaahdo waxaan warwareegay hay-ad baa ay tidhi buugaag baan ku siinaynaa intaad rabtaan ku siinaynaa nooli un iska bixi nooligii baa iyo aad laygu dhibaa umadeen intaan adigu rafaaday aan hay-ada intaan soo noqday waan england ku soo noqday yaan lacagtii nooliga ahayd ee markabka lagu soo saari lahaa baan yaallaha ku helay kolkii dambe jeebkayga baan qayb ka bixiyey anagoo wixii yaraa aan watay rafaad badan 17 bilood baan daba socday waan ku guulaysay markab dhan baan keenay oo 25 kun oo buug ay ku jirto yaan dhagaxbuurka soo dejiyey waxaan u qaybiyey gobolka dhagaxbuur jijiga iyo shineele saddexdaa gobol injineere aqoontan injineeriyadda ka sokow waxaad qortay buuggii qaaliga ahaa ee aad kaga hadlaysay gudniinka fircooniga imikana waa kan buuggii aynu gacanta aan ku hayno waxaan jeclaan lahaa buuggaasi magacaad u bixisay waxa kugu kalifay dhibkaad kala kulantay cidda kaa caawisay bal horta buugga inaynu gudagalno cali buuggan waxaa ka dambeeyey daraase aan sameeyey muddo dheer oo ka horreysay waagii ugu horreysay ku baraarugay waxaan joogay 1977 waxaan joogay magaalada nairobi kenya waxaan maqlayaa dhallinyaro soomaali ah oo kuwa yani ciyaal suuqinta oo ka sheekeynaya oo leh naagaha markaan u tagno kuwa kale dadka kale waa nagu degdegayaan gabdhaha soomaalidu dankaba laxanja iska calashanayaan maxaa yeele waa la dhufaanay sheekooyin noocaas oo kale ah ayaan maqlayay arrintii baan u fiirsadoo kolkii hore waxaan u qabnay waxaan inuu wax diinta ku saabsan yahay maadaama aniguna diinta aan wax ka bartoon xerow ahaa waxaan bilaabay inaan diinta ka raadiyo wixii diinta asalkuma laha xadiista ku soo aroortay gudniinka haweenka oo kale waxaan saxay ma jiro inkastoo xadiid hal xadiid waa saxay oo xadiid guud ah oo raggii haweenka aan kala saarayn culimmada intooda badan ay qabaan inuu ragga uu khaas ku yahay haddana gudniinka haweenka wax ku soo arooray oo xadiidoo saxay ma jiro xadiistii dhammaanteed ilaa 7-10 marjac oo islaami ah baan akhriyey iyo kuwo kale oon islaami ahayn xagga laakiin diinta markii laga hadlayo maanan ku arag wax taageeraya gudniinka fircooniga aslanba ma jiro ka kale naftiisa gudniinka kale ayaa daciifa oo taageero weynaan loo haynin kolka diraasaan sameeyey oo barigan afrikaan usoo kacaan oo dibadda jooga muddo ilaa 8 aan daba socday waxyaaba xanuun badan baa ii muuqday waxaan arkay dhibaatooyinka ka mid ah xanuunkan faraha weyn ee ilmaha lagu dhigaayo bal adigu ma tasawiri karaysaa ruux caafimaad qaba oo jidhkiisii la qalayo oo la googeynayo oon dawana la marin ilmo yarna weliba uu yahay shoog uu qaaday dhibaatooyinka yacni ka iman karay haweenay dhakhtarad ahayd oo doctor faadumo xaaji xuseen oo isbitaalka banaadir oo muqdisho ku yiilay haweenka ku daaweyn jirtay cilmiga gynecologiga la yidhaahdo ka baratay waxay sheegtay gabdho yar gabadh baa waxay tihi mithaal ahaan la guday oo gudniinka fircooniga la guday xanuunkii cabaadkii kolkii ay halganto ay wixii u dhammaaday gabadha hadal baa laga waayay way weynaatay iyadoo gashaantayaan yaan arkay allay tusay bay tihi wax hadal oo dambe kelimana waa laga waayay shoog bay qaaday jirka yacni maskaxdu waxay leeyihiin dhakhaatiirta neurologiska dhakhaatiirta yacni neerfaha waxaa darsa markii xanuunkan faraha badan maskaxdu sideedaba waa wayro ama xadhko koronto oo laysku xidhxidhay wey xanuunkan faraha badan waxbaa isdaba mara waxbaa qarxaya wene gabadhii meeshii hadalkiibaa malaha ka gubtay
ما هذا يدو وينو دوري لو تنجران أركبتنا وليد كلمة دم بانك صبح حنوك شوق وين ويا يا دبكا كان قاربا أودن تاي كويلي وادو سنة دي بدم بابا لك جوجا وانو مالن قبل كان ناتا مقالة قلادي عارم من مقالة من غدايا ده هنا قبل قلادي تكملة قلادي لوا قبل هذا ولا لا كودن تاي سنة دي بدم بابا لك جوجا أصل كيسي لما هيو فرعوني وبلوك مقعابي وحا يعني دراسات لاركي إن فراعين تو أي سكوت يجرين معناه إن أي كنترول أنا ما أي حكميان هبلقان كوينكا أو أي جنس أهان و كنترولان كل كا رج يا وينكا بقول جود يجري ساسا فرعوني ولو مقعابي يجا الله يدي لك أركي كل كوريسي إيه مقعنا ضو بحسه هذا مكوح لجذبتي أنا لجرواكسي محمد مقعنا كحولات مقعنا وحن كحول شيء dadku waalidkii waxay moodayaan waxan wax wuxu taray ilmoodu wuxu taray isleeyeen wala dhaarinay ay ku leeyeen wax laga dhaarin ma jiro dhulka dhaahir weey dhulka ilaahay yani jirka ilaahay oo abuuray ruux binaadmiga jirkiisa dhaahir weey hadiis nabi kaleeytu sallam nin baa yani uu yiri jun baan qabaa ya rasuulullaah yani wa najaasasna ma najaasow yani subhanallaah ruux muuminka ma najaasow jirkiisa ma najaasow ruux binaadmiga jirkiisa dhaahir weey wixii xaraa najaasada ay taabatan waa laga dhaqayaa wixii aan gaari karayn kolka xubin daahira weeyaan wala daahirin bay leeyihiin warku waalidkii saasay u qabaanay wax loo tarahayo inuu waajib yahay oo diiniga ay moodayaan gudninka fircooniga waxaan si daraasadeedu ku ogaaday oo xanuun badan oo xaqiiqaa gudninka kolkaan daba galo su'aalo badan weydiiyo oon raggii iyo haweenkii baan wareystay waxaan ragga dartiiba loo sameeyaa oo nasiib darro dadka soomaalidu ma oga yacni waxaan fikradan tan la toltolay ma ahayn tu dabiici inay jirto oo gabadhu ay ku dhalataba ما يوجا وما دام مسلمين تيجي كله أن عروتو ده جودنا قبله هذا أن لجودنا أن والوجي هو بقدر أسبي يعني ما أرتي قبله ليه مرك عبسي أي هوين هذا صدق هو كقبته أي واحد هو عنه رجع الله سمي واحد رجع الله سمي يوي واحد وش يجي يا حقيقة هو ما أنت عالم كله جلس على دت كان سومالي ده لين يردو جوارا لجودن بيرهاديان جودنين كفرعون قال هل جوجي حنون بدن بايجا هستا يعني أنا كي ما معنا كحنون سنة يقول كان صاحب زوجته المير ولا قلايو jirkeedii la qalayo way socotaa maalinka maanta bay socotaa gabadhii oon dawo la marin oo la qalay jirkeedii la googoynayo wax fool xun oo xanuun badan oo waxshinimo ah weeyaan taasa markay u kicinayo aan idhaahdo godob aan laga ruwaaqsan waxay waa godob weyn oo ilmihii laga galayo oo haweeneyda laga galayo oo nolosheeda la soconayso oo xuquuqdeeda laga galayo oo diinta islaamka aynan ogolayn ay xaaraaminayso haddana waalidkeena waxu tarayaan bay moodayaan godob weyn baa laga galay waxaa kaloo yani kitaabku ka hadlaya xuquuqda guud ahaan gabdhaha soomaaliyeed iyo haweenku ku dhaca yani xaq darrida ku dhaca ayaan in badan oo markii la eego dhaqanka soomaalida ayaan ka shakiyey misaal ahaan in yar baan soo qaadanayaa wiilku markuu dhasho xabada la ridaa waa la farxaa gabadha waa laga naxaa xabad looma rido wiilka wan baa loo qalaa waa loo wanqalaa gabadha waxba looma qalo dad ku xumeeyey baan arkay dr faadun waxay ii sheegtay isbitaal haweeney baa yacni la keenay oo ninkeedii oo maqan ninkii baa maqlay in haweeneyda isbitaalka lagu sood uu soo isbitaalkii buu yimid albaabka kore markuu joogay uu ku yidhi maxay umushay kolkaasaa la yidhi gabadh wuu iska noqdayba muuna soo aragba gabadhu diidan yahay muuna ku soo noqonin baa tiri gabadhii ilaa isbitaalkii ay ka baxdo haweeneyda kolka waa laga naxaa gabadhan halkay dhalato qur-aanka lama baro wiilka cuntadu kari baa lagu yidhahdaa ma adhiga raac qur-aanka iyada lama baro cilmigana diintana lama baro ka iskuulka xataa si fiican hadda looma baro kolkay weynaatay gashaantay noqoto xoolaha laga qaata waa la iibsadaa kolkii la guursadana waa yacni wax addoonsi ku dhow oo kale baa lagu sameeyaa bal mithaalka soo socda dhegayso haweeneydii caruur bay dhalaysa maxay ku dhashayn baa laleeyahay caruurtii isagaa le ninka intaasay ii dhashay hadday iskhilaafaan caruurtii buu qaadanaya dhammaantoodu kaxaysanaya haweeneydii xoolihiina isagaa iska leh hawshii waa la qaybsada oo haweeneyda caruurtii iyo gurigiiba la joogtaa isaguna xooluhu soo dhaqay xoolihii uu soo dhaqay waxba kama siinayo waxba ma leh haweeneydan maalintii la furo xuquuqdeeda halkii bay ku dhammaatay waxay waayeysaa caruurteedii ay iyadu dhashay ee caloosha ay ku xambaartay ee sagaalka bilood caloosha ku wadatay ee xanuunka umusha ay la martay iyo foosha caruurtii oo dhan bay waayeysaa xoolihii baan waxba laga siinaynin shaynaba laga siinaynin gurigeedii bay waayeysaa ninkeedii bay waayeysaa gabadhnimadeedii bay waayeysaa kulla shay wax kasta way weyday naag la furay fadhi ulaa bay dhaheen baxan baa laleeyahay iska tag
ودولن وين ويان إلهي ما أقوله سبحانه وتعالى ما أقوله يعني دولن كاس ضميرك بناء مكونه ما أقوله يعني قدب أنا لقى رواقسون ويا لما قر رواقسون قدب تلقى قلي يعني هوانكو سماليت قدب تلقى قلي تاسع واحد نوك أنت يعني أنت أكو درعان واحد نوك أنت أرين تاسع يعني قالا ده نسوي فرق قليان أو قالا ده نقول درعان دين تنده أو دقن كنا كنا نقول درعان بي أي نوك أي هو جامس هل كذا واحد كو أركيا سيدو إله سبحانه وتعالى وجه ودون إله نوجه دقن بانو لاين دقن كان أنت حنا كسارو دقن كان أنت في يعني دانو نقولنا هوين هذا هنا إلا لا هذا هاي حاله هنا إلا لا هذا هاي عروت لا هذا هاي عروتيس عروت هيدا ونونو دهن عروت هيدا انت هسه ايده شيء ايده شيء ولا يعني سيستم اون لغا دشدو نظام علمها لغا دشدو اون ما هو وخي حقوق الاسلام يعني و خله علمها هو يداله هو صدح غور يدا او حق بدن ابا سداس يعني حديثكو اها صدح غور يدا او حق بدن ابا ما هي الحنون كلا سو مرتي مون لا سمر او قران كلا شيكي يعني اني اورك مركه الهيد مركه نوجينيسي مركه حنانين يسوي حركة كتير يسوي مركا كان حيسي مركو يعني هدوح كده أبوه أنتو هبين ومرات كيس قتيبة سكتي دو بدن يا حوجا راشن كي يحبوه كان كانه كل كا لقن كان إلا بدلو يعني قالوا إنه سوفر قلين يعني نقدر لقن كان نك يدين تنت تقنا قراءة بعض نقطتي هوشن بوجنا قال كان واد قرتي والله دابعي إن وبوج أهمية بدن حمبارسن وح بدن كهذية een hadii aynu hoos uga soo daadagno deegaanka waad ku soo noqotay iskuulka ku yaala Shaygoosho kale awriyada ka qabtay hayd buugaagta faraha badan wax lagu bartay waad keentay laakiin een xabsi baad gashay waqtigii xukuumadii Cabdi Maxamuud Cumar uu hoggaaminayay waa lagu xiray Cabdi Qadir maxaa een lagu xireed xabsiga ku gashay waagaan imanay waxa ay iga hagtay wadanku yaani fowdo ku jiray dagaal ku jiray halkan soo noqonay dad baa waxa dhamaan inay baajiyaan ugu warada wadanka calaad xambaa ka jirta waa dhimanaysa waxana ma tari kartid iska joog waxaan ku yiri waa yahay waqtiga ma la baajin karo waqtiga socodkiisa ma la joojin karaa oo talaajada ma la gelin karaa ma la qaboojin karaa waqtiga aniga waqtigayga baa tagay waan weynaanaya inaan wax qabtana waan jeclaa waqtiga inuu inay dhaafin maan jeclaa wixii waan soo dhiman maan ku dhaama waxaan bedelayaa ama waan dhimanayaa waxaan diyaar u ahaa kulka aan filayay geeri iyo xabis iyo dhac iyo burayn iyo fahmi waayid iyo magaxumayn iyo intaasoo dhan baan ku talagalay intii kale dhan way dhacday geeri uma dhicin maanaan dhibanin waa noolay weli waa kana hadlay intii kale dhan way dhacday xabis baa dhacay dil afar goor baa laga waxa la gacan qaaday sideed goor baa la gacan qaaday oo afar ay shacabeed afarna ay askar ahayd xabsiga waxaan galay shan goor dhac xoolo aan haysta wax alla waxaan haysta marbaa laga farmadoobiyey mashaariicdii baa laga dudumiyey dhib oo dhan baa la ii geystay waxaa iga daraalay intaa waan ku talagalo waan anaa u soo xayxaytee oo waxaan ku soo talagalay ba intaasoo dhan ahaa bal geeri baaman ku talagashanaa sanadka horeeya inaan dhibanayo amnimaday waxa igu daraa wuxuu ahaa dadkii aan islahaa u halgan yaa la baabiyey oo meel xun baa lagaga soo hadhay anigeena waxba maana tari karayn maana filayn tan anigu dhibka inuu jahliga ila dagaalamay in baan ogaayo oon ku talagalay oo taban baan moodayay waxaana ku talagalin ummadda sidan loo galay hore maanaan arki jirin waxaan uga qiyaas qaadana maanaan arki jirin waxa lagu sameeyey aniguna waa qalbi jilicsan maanaayo kolkan waxbana tari kari waayey ummaddiina sidaa loo galay weliba Cabdi Maxamuud sideed goor baan dhacay inaan la kulmo oon idhaahdo bal adeer umad ka diisay sidan iska diiday sideed goorba iska diiday ciil baan ururiyo ciil aan weligay soo marin abidkay ayaan ururiyey ciilkaasaa wuxuu iga keenay gabay anaanan weligay gabin lix iyo kontan anoo jira unbaan gabay fakaday waagan yaraa oon geel jirkaha gabay wixii aan maqlaan xifdi jiray waagi dambena adabka ama suugaanta carabta ayaan dhexgalo aan aad u xifdi jiro oon jeclaa waxaan jeclaystay inaan gabayaan noqdo waan iska waayay waxaan isiri waxaan waa mawhibo rabbaani ah dee iskama keeni kartay iska joog marka ciil aan soo marin kolku isoo maroon damiirka ka gubtay ayaan gabay fakaday oon gabiga ku ciil baxisay ima ciil bixinin gabaygii saddex laba boqol iyo sagaal iyo konton bayd oon tiriyo gabayga oon ka tirinahay hiirtaleydii dadka soo maray ima ciil bixinin waqtigii gabaygaas hadda maxaa xusuusanta gabiga haa waa xusuusnaa waan weli waan wada xusuusnahay waxaa ka mid ah matalan markaan ka hadlayay gabdhaha gabdhaha la kufsado oo kale markaan ka hadlayay kufsiga
gabadh qurux leh guri suuban iyo magac dalkii gaadhay kolkay guur sugaysay gayaan gogosha soo dhoobta guumays xana uga celi iyo garaacyo shaydaana gobolkoonu dhicin waa iyagay dhabar garaacdeene garbaduub intay ula tageen gogol nijaaseeye fikradeeda gabadh weyday oo gaba xilmaynaysa goris bay waddada ugu martaa gaadmo dhuud ma ahe gurigeeda waa kaa burburay ceebna may geline godobteeda ayaa naga dhayo naga garsooraya ninka ceeb guntaa naga dhigoysa ku garan maayo halkaan ka hadlay jeelka markaan dadka waxa ka qabsaday gool cadaab dadkii lagu shubay iyo goodi naar wadata iga geli godkaa maanan garan goor la soo furane wadna gow gigta iyo feedhka iyo laadku ganacgoynta garaac iyo budhkana waxa uga daran gaajo loo diliyey ninka qayrkii loo gooyey ee timaha loo gaabshay yacni jeelka sababtan usoo galay baan ka sheekayn doonaa waxaa ka mid ahaa macnaha inaan la qaybsado ummaddan waxa ku dhaca inaan la qaybsado laba hadaf baan ka lahaa dadkan dhibaatada inaan la qaybsado koladan aanan ka difaaci karayn inaan nala golo wixii ay mareen waddaday mareen anaan maro kolla waxaan sababta labaadna waxay ahayd rajaan ka qabay bal xadhgaygani inuu qaylo noqdo oo qaylo dhaan intuu noqdo oo caalamka gaadho oo wax u soo birmado ummaddan la hero marka gabayga intaanaa ku tusaysay yacni hadafkaan ka lahaa jeebka u galay markii masaajidka aad ka kacday markaa masaajid ka kacay gabaygaan qaybiyey marka mareegtaa bahday loo guntay gabayga waxaa ka mid a mareegtaa bahday loo guntay iyo dabarka loo gaabshay wuxuu ninka qayrka loo ninka qayrka loo gooyey ee timaha loo gaabshay isaguna inuu soo gudaa way gudboon tahaye mareegtaa bahday loo guntay iyo dabarka loo gaabshay aniguna inaan soo galaa waa mid aan go'ane geerida inaan qaybo way go'aanaday ninka dabinka ila goobay soo ku garan maayo kolka injineer markii aad masaajidka ka kacday jawiga siduu noqda waqtigaad hadli karaysay ma jirin waan isa soo diyaariyey oo muddaan isdiyaarinayo caruurtaydii dibadaan u diray jeelka inaan galaan damcaan isu diyaariyey bac baan soo qaatoon alaab yar ku soo ritay waxaan soo qortay qoraal gabaygii oon soo daabcay iyo faallo ama ribood afartan boga kolkaa inaan qaybiyaan damcay laakiin ka hor inaan hadlaan damcay oon xoogaa ka hadlo ninkan dhibka u keenay dadkii marka argagax baa ku dhacay marka aan bilaabay hadalkiiba argagax ku dhacay oo kabiiba la boobay waa la iska kor dhacay daaqadaha laga cararay albaabada laga cararay kabaha la boobay kabiiba la boobay dadkii marka jooga jooga baan ku dhahay anu baa laxidhi iska jooga idinka laydin xidhi maaye maaynan qancinay dadki way carareen marka bugaagtii waxaan qoraalkii aan soo sameeyey marka ku dhex sayday dadki aan qaybiyay waa la kala boobay nin askari oo meesha jooga maa gacanta qabta jooj jooji adeer wuxuu damcay inuu warqadihii dadki ka soo qaato dabeetana waxaan ku yidhi koobigan adigu hooyo cabdi maxamed u geeyo iska daa kuwa wuu mashquulay anigu mashquulay qoraal koobigiisi ku mashquulay dabeetana dadkeena warqadihi sidii bay ay ku qaateen haa labaatan daqiiqo kadibba ninkii telefon buu diray nin sheekh khataran ayaa ii imaada imaada talaay talaay markiiba gaadi qabaala la keenay ama bikaba labaatan daqiiqo kadib jeelgaadan baan joogay maxkamad iyo boolis iyo baaris ma jirin waxba wax su-aali weydiiyey ma jirin ba xereegan baa lagu yidhi maxaad la kulantayd aragtay marka waxyaaba badan xanuun badan baan la kulmay anigu jeelka halkaan galay oo albaabka ganjaalka askartii waday ay igu tuureen ganjaalka iga tuureen bay dhaheen waa argagixisa shaqo ka qabsada kolkaa kolkii ay kolkay igu soo yacaan ay gacanta igu qabsadeen baan dhinac siiri waxaan ku dhahay taabanina anoo cadhaysan iyay la yaabeen ihi meeshan nin cadhaysan ma soo geli jiran waa maxay miyuu waalaya ninku isugu kibirsan yahay waa sidee war meeshan ma taqanaa bay wiidheen waan qanaa baan ku yidhi waa maxay wiidheen udu jahanamadiini qurmuurid baan ku yidhi iyo jahanama ka soo dhawo wiidheen gaala gaala dhashay soo idinkuba kuma jirtaan baan ku yidhi way qoslaan waga joogeenoo adigu waxaa lay geeyey qol caqabad la yidhaaho caqabadan markaa fikrad anuma baan kaasay jeelka in dadka laygu soo dhexdii maan moodayo dadkaan aad sii fidnaysid baan islaha maxaa tiri caqabadan caqabad caqabad baa la yidhi qol baa lagugu xidhaya keliga maan ogeynka qol baa lagu xidhay war waa sidee dadku ima geenaysaa meel laguma geenaya la yidhi halkan caqabad baa meel taqaanta caqabad waaban la kaftamay una waxaan ku yidhi haddaad rabtaan inaga adkaataan halkuna haddaba igu haya war waaba nin aan damba ka lahayn bi xagiseen dan uga lehed anaaba soo gale oo soo doontay adigu meesha baa laygu xidhay oo waxaan ku jiray saddex soddon habeen kadib baa layga sii daayay waxa dhay ninkani wuxuu fidnaynayo ilen fidnada anugu sheegayay iyo iyaguna ka digtoonaayeeno yaa dadka loo geenina bay dhaheen askar new boolis oo xidhan baa la igeyay oo iyaga si gaar loo dhaqayo meel gararafa oo labada gidaar u dhaxaysa ku nool maxaad aragtay intii aad ku jirtay
دل ما أركيسي دل عقابي ما أركيسي راشن كصدوها نوشم شيل كصدي أهي روحها إن شاء الله تتكوّل فينا ده تذكر تاني وابلا قرينا يو كان كل شيء حالي نكو يونا تذكر في ثانينا تذكر هلو جينا عسكر بليجي يو ليدو وكا عسكر تو واحد ده كح ده حيران تاني دولي دي ويا سيلالي نيو هالله and عسكر تيم بان مركا حركة دكتور إنسان مل سعيد وجين قال كوك حي يجي يوم بان حركة دكتور وعادي يوم اسمه يو بربر يو and كلان دين تبارك الله إنجليز تبارك الله وبربر يجي بان ودنيا ده and حيد حضارة ده البحر ما ده ودنيا ده نظام كشرع وحمام براي. إمتى سنة كشرت؟ يجوا بيجي على هذا سنة دي بركة مجيء. سنة دي بركة مرنا لقى مصو صار. محكمة لقوم جين ما لنا لقوم ماري. ما محكمة لقوم جيني لكن أفر بلود كذي بوا حيي مدين ما صدح بلود كذي بوا حيي مدين صدح نحن أو قرض جيل كنا أيه دون أيه بركة على إن كان حكومة. كوبا يوديو محاسمة يسوي كسم كويدة يدوم كل شيء قدم بكان قاله. وكاد واحد ما ين لقى قريب مجرينه أنا وش شيء وش عن سمي وكاد واحد واحد صبر بقان ده ليداي لو سنة حرق أبدًا هذا نيو من بعده هذا ده كا واحد أترتي ودنيا بقام مقطع حساسة هل سنة ما نقعد دي ما هل سنة كلية هاي واي اسكا واي في عندي نرد وكا سنة كي ده كا حيش شيء عن سنة كي إنه نقدون دهون سديد بلوث ومعلم على جرجرة سبتي ده حدي واي أردو سديد مالن تاد سوق شن ولا جاك بلا من بلين سديد مركز ما تبان قولي هذا مسيد إنسان ولا جزال إني ماي سد حلي بلا هر ما ترسانه هاي واي بس حاد ما هذا سنة حاد ما هذا ما تسود ده مركي إن عبد قدر وشركة صبح إن عبد وحكة قرط إن حق بدن وماشي واد ده حكش وحواد عركت دتك هلا جاي العريو لكن ما يسكت ده مركي ده ما ينعد قرار وحوان عرف كيو هذا وحيوان لكم ما يوي جيران وبدن حنون بدن فول حما عقب ده تد با عريامي بقلالة أو نفق حمادي واحد تايم عريامي فدي وحاجة برد بالي قال ده حالي كعوي كسب سويا لي أنا هلا بريجي هلا ورتيو يقول ورتيو هي هرت أيضا بارنين بعد عاي من ده هذا ده بقى عنقادين يا دعي هرت ألبو وخاله والأسكري يوم بان أنا مال لقبتان الحين بان ينكبوز ما تعبان كرتيد بان قوي وأنا عارف نايف محبستي كلا وقول كده بيع عايد أنا وابا أقول لي أفهم أيه محبستي أنت عبسي قادن شو قاعد قادن هاي أنا إيه عبسنا يا يقول لي محبسي هلاقي سوا واحد معكوا أسكري يقول نحي وش يعني نقول كده أي يمكن ترتيب وقول كده يا الله أبوك عايز وحي كده من دوانا ما قرن ما نقرن كهوا نركي يعني تبر در الله دعي ودعي وش ذلك قدر كده ما ده تبر تكده ما كاجي وعاركي ما لا صدق بقول إنه دلني يرى تي بي هاي سو ليدي دور غور مقدر كنت صونا نقد نفق احمد ماشي تيلي انت دي لو دي ان ان هلاك زمان ان قركه اوتاغن وي بهلاك زمان كوما يال يو كوما يال با كودمت سداس ايا بان اركب كم ها وين بدن ماشي ليدي وا لو كفسدا وا لو سلعيا عرب كو دلهن ماشي وعلو يو كو حلالبا او ضيعات او دمان ايا بان كو اركاي ان انت حمد انت قورمنتي او لا كارينو دبكيان ان غادين oo cusbay iyo laga bediyay saliid baa online ba waayo far badan oo si rawaan ah ee waxaan kaloo aan ka sheegin aniga naftayda nolo diiday mar suuliga nolo diiday suuliga laga xiray cuntadana loo keenay suuliga laga xiray ogol galkan waa dhalinyaro oo ay u bixiyeen SSI oo dhowr iyo 400 ah la soo xiray oo meel hoola la ii keenay qolkii dumalay laygu la ii keenay aya cuntadeedu waxay dhayn cuntada aan diideyna marka waxaan ku dhayn cuntada aan diidina idinku waa la idin ka dariye ana oday hadaan dhinaran dhib ma leh adigu cuntadeedu diiday undhaa taaqada ka hadlayna injineerka cuntadeedu diido halkaasay adoo soo birmadana way naga furay anigu lagu iska sii wada soo ngeel aashan maalmood baan wax cunay waxaan isla arnaa dagaal u ahaa bal warkana inuu gaadho fadaxadana inay dibadda gaadho waxba laakiin wax fiican ma gaadhin si dar wax ka socda human rightska ama دولت ایتالیا و مش سو بوقدی او اداره کی میشلو؟ قلا این کسی عتی فدرال کو حقوق دلیله یا سو بوقدی جرت مر ایم جرتی مر بو ایم کی معمول جرجال که شماهیه ویویی ها حال دن ادیس کام آدیگو آنگو دانو آموزی مایه هایی که نه نیم که یه نارکن و می مالی گو قریه مال داد که قریسان بالا دیجی مالی گیه اما یه نیم من نانو هدایی لکی ایم دیوان حال دیا هذا هذا هو عرض هذا ما هذا ما هذا شيء سوا
شخصي هان عبد القادران وافق بانكو انسد ان انا سياسه وحبا كترين وحبا انا كسمينين ان حنس دد ان وخ غرينين او وعي سياسه لهين او بيساي لهين سياسه دد نقطه كو فاهم مايان روح داعده مركا مركا وحبا كما كاين قالالكا ميد خاين او خاين وطن اسو انفتي سايا اني خاين وطن غدغاي او اف معان انتم لا سوداديه ايو اني خاين وطن غدغاي اني داعده وحبا ان كو كاين كريم بان غوانسدي وحان سيري ummad hadii la bedelayo laba wada lagu bedelaa nooc la yiraahdo revolution by revolution or by evolution afka qalaad lagu yiraahdo revolution macnaa afgan bi inqilaab intaad ku qabsato wadan thawrad ahaan aad u bedesho sida thawradii shiinaha oo kale 1949 anu markaa waxaan ku talagalay in habkan dambe evolution kale yiraahdo si tartiib ah carruur aan waxbaray taan meel cidlaa geel cidlaa la tago aan carruurta waxbaro oon diinta baro oon akhlaaqda baro oon sayniska baro waa xadaarada baro iyo ilbaxnimada in ayagu markaa hadhow ay bedelaan bulshada taasaan ku tala gashaa Itoobiya hadaan ku soo noqdo qoomiyad tiyo iyo taraba inaga badan baa jira tiro iyo tayaba inaga badan isku duuban oo qabiilka aqoon oo qoomiyad ahaan u dagaalamay oo khayraadka laga riixanaya kolka inagoo saa oo kolka hore laangaab ahayn oo dhulkeena uu banaan yahay oo khayraadkiisa buuxo oo lagu taamayo badihiisa iyo barigiisaba ayaan inagu sii kala jeebina ree qabiil fulan ree qansax ree quraac ree ayaan isu kala qaybinayna qowmiyada kolkaan la xaajoonayna inagoo qabiil qabaail aan u kala tatagnaa kolkaan la xaajoonayna ree qabiil fulan maa maanta u tegay haddaan ree qabiil fulan baa u tegay ree qabiil fulankani ree qabiil fulan buu caaya waxaa la arkaya markaa dacfiga tabardarideenna halkaas laga arkaya waxa u foolxun iyagoo saa oo laangaabna ayaa waxaa la leeyahay ninkaas kaas maaha asalkiisu soomaali maaha kaas waa orome kaas waa carab kaas waa amxaar kaas waa gadiish waa aqliga ila fool xun weeyaan wallahi aqliga ila fool xun weeyaan waxa weeyaan su'aal baan qabaay yaa ka jawaabi karay yaa huwa inuu soomaali yahay dhiiggiis isagu inuu soomaali yahay yaa huwa soomaalinimadu ma dhiig baa horta mise waa dhaqan ninkii kugu yidhi anigu soomaali baan ahay seedka uga saari kartaa aduma ka saari kartaa waa maxay soomaalinimada aad adigu haysatay isagu uusan haysanin shahaadada yaa ku siiyey inaad soomaali tahay dhiiggaaga yaa baadhay maxaa lagu falaya yahuudda lagu lahaa dhiiggay baadhaan maxaa lagu falayaa ninkii hadduu ku yidhaha soomaali baan ahay oo isagu ogol yahay oo jecel yahay yaa ogolo maanta soomaali yaa ku faanaya maanta soomaali yaa wax ku falaya magacay baa dhulka ku dhacay diyaaradan oo la socoy 300 oo raaxay saarantan ka degay magaalada Frankfurt oo German ku taal 300 saa intay u marayn ba keliga leela hadhay soomaali baasaboor ajnabi baan wataa arday baan ahay qaxootina miy wa maxa ga soomaaliga ma waa qaxooti ama doro u wataa ama waa argagixiso weeye balaayo weeye kolka magacii oo dhulka ku dhacay ku wax ku falayo soomaalinimada ayaa wax ku falayo yaad ka celinaysaa ood ka horhoreynaysa waxaa xanuun badan xataa bal yacni iska badaa nin la yidhi asalkiisii qolo fulan buu meel loo sileeyay kolkay meel kale u waayaan oo asal kaloo loo sheega la waayo qabiil bay haddana u sheegayaan misaal baan u soo qaadan doctor cabdulmajiid ilaa uu naxariista nin wuxuu ahaa soomaali ahoo qabiilkiisa soomaali un yahay ummadaha Itoobiya kale qaramadaasuu ku dhex dhashay qabaailka soomaali muuna kale aqoonin dowladdii Tigray kolkay qabsadeen wuxuu yidhi ummadda soomaalida difaac oo matel oo xuquuqda usoo dhici waa ree qabiil fulan baan anaga matelaya bayna meesha iskaga bax fadeexad isagii kolka daba dagaal buu gala qabaailkii inuu la dagaalamo bilaabay muxuu sameeyay maxaa la gudbay waa siyaasa aad iyo aad u foolxun weeyaan marka taa ha laga waansamaan u dhiila hadaan talo uun bixin lahaa war soomaalinimada nin bixiyo jeebka ugu jirta mala sanduuqa ugu jirta oo isagu bixiyo mala shahaadada ninkii ku yidhaa soomaali maana kama soomaalisanaan kartaa adugu waxaad doonta sheeg soomaalinimadu dhiig ma aha waa dhaqankan weeya ninna ma hubo inuu soomaaliya ka soo hara taas isku duubnaado idinkoo qabiil fulan iyo qabiil fulan ha u tegeyna qowmiyaadka markaan wax la qaybsanayna ummadaha hal cod lahaada hal cod ku hadla wayah bal dhinaca taariikhda aan eegno injineer cabdiqaadir cabdiraxmaan ku weydiin lahaa waxyaabahan xagga bal taariikhda waxyaabahana waad ka qorqortay bal dhinaca taariikhda waxaan jeclaan lahaa
madama in barnaamijka hadda soo gabagabeynayno oo inuu dhammaynay dardaarankiisii iyo hawliisii kale, waxaan se xasuustay ballanrintaa dhinaca taariikhda. Waagii aan lahaa yani gabay baa iga yimid oo dhibaatadii ummadda qolkaan u adkaysan waayo damiirka ka xanuunsaday ayaa waxaan go'aansaday buug inaan qoro. Bishii waxay ahayd January 2014, waagaasaan go'aansaday buug inaan qoro. Dad baa la socday, dad waxay u qabeen jeelka inaan u galay macluumaad inaan buug usoo raadinayo. Kama marnayn, laakiin hadafka weyn ma ahayn hadafku kii aan hadafku kaas muu igala weynaa waa ka aan sheegay oo ummadda inaan wax la qaybsado, inaan qaylo dhaan u noqdo ama naftaydu isu huro, waxyaaba saasa kuwaasa uu ka weynaa. Dad baa hadda waxay u qabaan runtii inay dawladdu ii dirtay oo dawladdu ay mashruucan ii dirtay. Dawladdu inay ii dirto ceeb maa, wax fiican weeyaan dawladdu inay ay dirto wixii wax u tari karaa ee ummadda wax u tari karaa, inay dawladdu habayso waa wixii looga baahnaa. Laakiin xaqiiqadu ay garab marsan tahay, waxaan anaa isu diray ilaa intaa 6 sano way soo socotay. Way jiraan dee ashkhaas dawladda ka mid ah oo waxyla qabtay oo ikaalmeeyey, sidaa u jiraan dad shacab oo ikaalmeeyey ay jiraan oo garab taagan ilaa maanta. Dad shacab iyo dad dawladda ka tirsanba way jiraan oo garab taagan, laakiin ma ahayn mashruuc dawladdu ay tabanidaa ama iska lahayd, ma ahayn wax mashruucani gooniyay aabu ahaa. Waana wadwadaa uno meel ilaahay la gaadhsiiyo taariikhda, inkastoo takhasuskayga ahayn waa la galgashaa oo bal inaan wax qorqoraan isku dayaya. Kaasi wuxuu ahaa injineer Cabdiqaadir Cabdillaahi oo aan ku wareysanaynay magaalada Jigjiga. Cabdiqaadir injineere, aad baan kugu mahadcelinaynaa waqtigaaga qaaliga ah ee aad noo hurtay ee aad nasiisay. Waa bahdi Home Cable TV ee magaalada Jigjiga oo idin leh tan iyo mar dambeyntiin barnaamijka. Waxaan idin leedahay nabadgelyo. Dhinaca kamaradda waa injineer Nimcaan Axmed Cabeeye. Wareysiga waxaa idiin soo qaaday wariye Cali Ayaan leh. Farsamada iyo habeyntana waa Maxamed Cabdi Cali Xanan. Waa bahdi Home Cable TV oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Tan iyo mar dambe intaynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah. adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab hadaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.